عليكم اصحاب تسودوا هذا ما انتو حكى لنا بارتي 2 يو اس ام اي بارتي 1 وحاوس هذا اللي اتحانكي يو اس ام اي جا محوية هاي قرمي لأقلي يالو أقلي إنو إني قلان ودنكي لقلي هاي فإذي سمحي محوية هاي أيكسو هذا اللي ما انتو حربنا أنك هذا اللي اتحانكاس أي عربا إنا دياريو انتين ريسورسي جا عديك سنة محيين انتين كيلا معلومات بدن اتحانكاس وصابسان بواكتي لغا دياري اتحانكاس بواك بو قوني ايو ليا هاي لغا دياري اتحانك يو اس ام اي واكس اي ارومات انا كلو داو ان سيدو كالي وحارو انا كلو داو اتحانكاس انت بدن وحا قلي كرتا سنة ها اقودن بي وابلابي كرتا تسالانو كالي سنة اقودن بي اتانا شيو كالي كجرتا اتحانكاس وا قلي كرتا سو مركا استيبون كيسا انت بدن وحالا قلا اتانا شيو كمركا اميني سيدو كالي انت بدن لقلا سو مركا محال عليك سدا مركب بوقت لا استعمال هي ما انت كوها يا مركب انك حل ان ستيب 1 اكو هرمن يو اس ام اي ستيب 1 اكو هرمن ساسو شغني يو اس ام اي ستيب 1 جوجل يراهدو اما فاست ايد ستيب 1 جوجل يراهدو وكو كوين وا بيزك وا بيزك ساينس واي وكو كوين هي بايو كيمستري انجينيتكس ايمونولوجي ميكرو بايولوجي يو حوغلي دونا باثولوجي او بيزك ان فارماكولوجي او كوبن يو حوغلي دونا كدي سيستم يدا يقول دونا مارك كاردي فاسكولار سيستم جي اي تي سيستم ريسبيرتوري سيستم اندوكرين سيستم ساسا يقول دونا مارك سو so مارك بو غاس اي سو امبورتنت اينا تخا اينا اخر سيت مارك و يو اس ام اي ستيب 1 بو غلي راهدو و بو غوميسن مارك غلي سيت يو اس ام اي ستيب 1 مارك اينا غشيت ساسو شيكنبا سدح ستيب ولي هي ستيب 1 ستيب 2 ستيب 3 اي ولي يو اس ام اي ستيب 1 كا مارك جوجتيد بوقت وميسن الى اخر استو حكم ده جوجل يراد يو اس ام اي ستيب 1 وجوجل يراد يو اس ام اي ستيب 1 بوغاس ماركا وبوغ وفي عن ماركا لغا هلا اتحانك ماركا لرو ان لا دياريو قف قورو انو دياري اتحانك يو اس ام اي وبوغ وفي عن ماركا ان لا دياري و يحي سو ماركا بوغا ساسو شيغو انتس عيبان اي كوين يا اوكي سو بوغاس ماركا محايرا ماركا او كلا ان ديارنا ماركا جو ستيب 1 كا ستيب 1 كا ماركا جوكتيت بوغاس وحقوراو انت بدن محل يراد ميدكال اوري يراد باثوما بوكل اوري يراد باثوما اما ما يعكل ولا يقنا فندمنتال باثولوجي اي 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 يراد سو باثوما اسمر كم حكو في عين عسيه باثوما حكو في عين وحواي باثوما وبوك كوبن واي بوك وما اهن شيء كبد ما اهن وبوك قلاسه حكو سو كوي دونا اي سيستم اي حكو سمي دونا مارك ريفيجن وسو قاد دونا ميلح اومو مين بوينتسن اي حوغ ساري دونا inta kalena uu dulmari doona marka buuggaasna wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu miisan laga diyaariyo imtixaanka naftirkiisa US Navy-ga meelaha laga keeno ayuu ka mid yahay baatoomaha marka laga soo tago US Navy-ga soo marka labadaas buug rutii hadii aad step 1 ka aad u diyaarisid waxa waa aad maxa jiraa aad u fiican tahay marka intee kan ku diyaarna resource kale ii sheeg resource kale waa ku haya resource kale waxa jiraa U World resource ayaa jira marka U World maxa jiraa U World waa wa maxal ilaada in premium way wal ibsada inta badan wa website way adiga sadax bil lix bil aya ibsani aya lacag gelni marka muxuu ku fiican yahay asiga wuxuu ku fiican yahay inta badan waxa waye cases inta badan iyo ismi lay keeno meelahaas ay ku jiraan cases waa marka wa website wuxuu ku keenin doona cases itxaan uu ka qaadi doona marka sidii ismi case uu ku soo bandhiga case kama ku soo bandhigo wuxuu ku dhigi doona ka jawaab su'aalahan okay su'aalaha ka jawaabi doonta inta badan marka you world digas cases kaas waxa laga keenaa marka buu labada buuga ku soo sheegay baathomaha iyo US Navy Step 1 ka laga keenaa soo marka you world digas su'aal kasto ku weydiyo uu ku xisaabinaa marka wuxuu explanation kaaga bixinaa macnaha waa sida adoo galaayo imtixaanka maxaa jiraa Step 1 ka adoo galaayo kala ayuu la mid yahay marka muxuu ka caawinaa you world muxuu ka caawinaa you world wuxuu ka caawinaa marka imtixaanka Step 1 ka afriisaneysid in maxaa jiraa imtixaankaas een maxaliga qaabka loo galo meelaha main pointiga ayuu xuq ku saari doona waana website runtii aad u muhiim ah oo basic u ah daarta inaad gashid step 1 ka soo marka saddexdaas shay hada isticmaash marka US Navy step 1 ka oo buugal yiraahdo een iyo sidoo kale buugal yiraahdo baathomaha you world oo asina ah question bank hada si kale u sheego you world waa question bank waa taqaana waa meel ay su'aalo ka buuxaan waay okay question bank ayaa loo yaqaan haddii saddexdaas isku darsatid macnaheedu waxa waye step 1 ka ku raaxaysan kartaa step 1 ka inta badan maxaa jiraada een aad u fudiya marka la sheegayo marka laga hadlayo step 2 step 3 step 1 ka marka ka soo gudubtid
أي waxa ugu gudbidoonta marka step 2 step 2 runtii waqtiga isticmaalo waxa kamid ah in step 2 CK book li raad okay use in step 2 CK walaa CK waxa la soo clinical knowledge okay marka step 2 waqtiga inta badan la isticmaalo waxa waa use in step 2 walaa soo sidoo kale yiraado CK so bookas asine waa book aad fiican runtii qurux badan oo ma sha Allah and sidoo kale ha ka tagin you world ha ka tagin you world so important you are okay you world markas ka ma haray step 1 hada diyaarinaysid step 2 hada diyaarinaysid so important ayuu ku yahay marka okay and sidoo kale waxa jiro kablan aygana way jiraan okay marka la diyaarinayo resources ya kablan aygana aad u fiican yihiin and waxay leeyihiin buwaag ay leeyihiin waxay leeyihiin step 1 oo maxay leeyahay use me ay leeyihiin step 2 oo waxay leeyihiin buwaag fiidiyal ay u dheer aygana kablanku waxa u dheer waxa fiidiyal Baathoman waa inki ilooy Baathoman wuxuu wataa video yaal ayuu wataa asin Baathoman oo buuga hele asoo video inuu hele labadaba hada isku darsid marka video iyo buuga hada isku darsid macnaheedu waxa waa qofku qaba karta mar kablan aygana saasi ku fiican yihiin wixiin video yaal ku sharxaayo waxa la yiraahdaa in itaanka ku sharxaaya casharada ku sharxaayo buugna way leeyihiin marka okay so marka in aad u fiican aygana laakiin anuu waxa kula dardaaran waa waxa waa imtixaanka marka galeysid inaadan confuse badan isku sameeynin waa meel ayman ina ku ekaatid okay markasta dhahdinnihu meeshaan aan baaraba kablan aan fiirsana mar hadaan dhahdo baafoma mar hadaan dhahdo using league manaad waxa confusion aan noqonay ardaygan waxa loo baahan yahay inuusan confusion noqonin oo waxyaabo ay wax waa kasoo saari kartaa maxaa yiraahdaa juhdi badan waa geli kartaa laakiin ha isku dayin inaa maxaa yiraahdaa resource badan aad raadisid okay halaa ku sheegay runtii kugu filayeen inta badan waxa waa step 1 ka aanan wili gelinba oo aan rabno inaan galno soo marka inta badan waqti la isticmaalo maxaa la yiraahdaa qaabka loo isticmaalo runtii kula wadaagay step 1 kana runtii waxa waa hada gashid waxa irid ku furmaa step 2 step 3 irid ku furmaa soo marka runtii waxyaabo ugu miisan resource ugu miisan markii la hadlayo UCMIG waa intaas halka midna aku dardaarmaa waxay tahay inaa resource badan kale aad raadinin intaas aku ekaatid baathoma runtii book fiican waaye waana meelaha inta badan cases kale keeno inta badan wuxuu xoogga saaraa baathoma pathology wuxuu ka saaraa okay baathoma saaka dreamis magaca waa pathology waaye pathology wuxuu ku saari doonaa system kasta oo pathology ay ku saari doono xoogga basicana wuxuu ku saari doonaa cell wuxuu kaga bilaabi doonaa maxaa yiraahdaa cell adaptation cell death cell necrosis apoptosis ay ku gali doonaa and cell injury ay ku gali doona system kastoo kadib uu gali doona okay cardiovascular uu gali doona vascular system uu gali doona inflammation waxyaabaha uu ka hadli doona vidyaan uu wataa vidyaashiisana waa qurux badan yihiin hadaa dhigaysatidna xoog waxa lagu saari doona inta badan meelaha hayaal qurux badan yihiin hadaa dhigaysatidna xoog waxa lagu saari doona inta badan meelaha hayaal dhigay oo itxaan nadar lagu keeni karo ama su'aalaha ay keenaan karaan video ayaa inta badan lagu sharxaa ayaga ku sheegay okay highlight ku saarayaan and UCM igana sidoo kale asigana meelaha inta badan direct maxaa la yiraahdaa su'aalaha lay keenay direct wax laama jiro su'aalaha meelaha lay keenay inta badan waa meeshaas inta badan itxaanka UCM iga waa multiple was choice waa okay waa single choice ama multiple choice waa inta badan su'aalaha la keenay itxaanka soo xarijina marka insha Allah ta'ala video inuu xaawad badan ka caawiyay xitaa hadii arday aad tahay oo jacad aad dhigatid xitaa UCM hadaadan gelinin imtixaanada caalamiga ee xamar laga galo imtixaan hadda tusaale ahaan waxaa jira imtixaanka laga galo digfir oo kale runtii asina waa muhiim wuxuu ka mid yahay marka resourciga inta badan laga keeno UCM igana ka mid ah step 2 step 1 hadaa diyaarsid step 2 si kayo video gooni waa la doonaa ayagana insha Allah ta'ala equation bankiska hadaa diyaarsid macnaheedu waxa waaye imtixaanada waddanka xataa kuma celi karaan iska dhaaf UCM iga waddanka xataa wax lagama qaban karo oo waxaa waa nin waxa tahay oo professional aan noqonay soo marka buwaagtaas ha u akhrisin keliya inaad imtixaan gashida xitaa u akhriso inaad juhdi gelisid oo waqti gelisid oo maxaa la yiraahdaa adi isbeddel aad samaysid because step 1 ka lagu sheegayo buugga UCM buu kooban yahay buug oo wax badan ka hadlaya maaha confusion badan kuma sameynayo maxaa la yiraahdaa cashiro badan kuma galayo wuxuu ka hadli doonaa main pointing bisu xog ku saara okay main pointing oo biochemistry and genetics oo kale waa adag yahay sida caadi aan aqaan biochemistry and genetics laakiin step 1 ka meelaha main pointing ayuu xog ku saari doonaa maxaa la yiraahdaa confuse badan kuma gelinayo buugga okay soo marka waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inaa xitaa u akhrinay inaa itxaan ku gashiday inaan caadi xataa arday ahaan u akhristid
ardayda basic waxa kula dardaarmaa inay waqtiga xoog saaraan. Inta basic tahay oo maxalli jaamacad ah bilaawga tahay, waqtiga sadex xoog saartid clinic qofku celi kar malaha. Clinic hada ma soo gaartid waa macna waa mar aad maajuur aad tahay, marka gadaal uma laabo kartid inaad hor u socotid maahan. So marka waqtiga hada haysata semester 2 3 iyo 1 hada tahay ama 4 aad tahay, waxa weli jaanis haysata inaad basic akhrisid xoog saartid iska dhistid. So waqtiga caawinaya waa un halaas aad soo sheegay, hadaa inta badan xoog saartid waxa huwa inaad hor u socotid. Sidoo kale YouTube way jiraan oo ayagana resource ku noqon karo, laakiin maxaa liiraada high school reading, okay, maxaa liiraada confuse badan ha sameeyeen. Laakiin hadaa ku wareertid waxaa jira ciwaano qaar marka buug akhris aad ku wareeri kartid, sidaas marka u baahanayeen marka inaad YouTube soo fiirisid. So marka YouTube-yada aku la talinayo waxaa kamid ah marka Dr. Najib uu fiican yahay maasha Allah waaye, casharadiisa aad u wanaagsan yihiin. Ninja Nerd mid liiraada asina uu jiraa asina oo Dr. Najib uu kale aad u fiican. Maxaa liiraada mid kale oo waxaa jira asina liiraado Pharmacology marka laga hadlaa Speed Pharmacology mid liiraada jira asina Pharmacology-ga aad u fiican. Arman Hasulugan asina uu fiican yahay, aad u run yahay asina. Ayagana waa idinla talinlaa inaad fiirsatiin. Osmosis naftirkooda waa ayagana resource kale.